dweynaha iyo dawladda Djibouti ay noo soo dhaweeyeen iyo sida ay noo marti geliyeen aad iyo aad baan taas uga mahadnaqay waxaan kale uga mahadnaqay Djibouti doorkii weynayd oo ay ka ciyaartay doorashadaydii aniga la ii doortay oo Soomaaligii ugu horeeyay ee maxkamadda cadliga dawliga ah waxaa sidoo kale aad maqli doontaan barnaamijka wicitaanka dhageystaha iyo qodobo kale marka horese waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka mudanayaal ka tirsan Kongareska Mareykanka ayaa todobaadka soo socda u safri doona gobolka New Mexico si ay jawaab ugu raadiyaan sababaha ay u dhimatay gabar 7 sano jir ah oo qaxooti ah oo ku dhex dhimatay xabsi ku yaalla xadka Mareykanka. Wafdiga mudanayaashan ayaa waxaa hogaaminaya xildhibaano asal ahaan ka soo jeeda dalalka Latin America, waxaana lagu wadaa inay booqdaan magaalada Lawrenceburg ee gobolka New Mexico oo uu ku yaallo xabsiga ay ku dhimatay Jacqueline McCown oo ahayd gabar 7 sano jir ah. Gabadhan aabaheed iyo koox kale oo muhaajiriin ah oo ka soo jeeda dalka Guatemala ayaa 6 December usoo tallaabay xadka Mexico ay la wadaagto Mareykanka. Xadka Mareykanka waxaana markiiba xiray ciidamada ilaalada xuduudda Mareykanka. Waaxda ammaanka gudaha Mareykanka ayaa sheegtay in Jacqueline ay ku dhimatay isbitaal ku yaalla magaalada El Paso ee gobolka Texas 7 saacadood kadib markii laga soo saaray xabsiga oo ay xanuunsatay. Dibadbaxayaasha dalka Faransiiska ee 7 shanaad oo toosa wada mudaharaad ay kaga soo horjeedaan qiimaha nolosha oo sarreeya ayaa inkastoo dibadbaxyadu ay ahaayeen kuwa deggan waddanka oo dhan ayaa qayb ahaan waxaa sabab u ahaa heshiiskii uu sameeyey madaxweyne Emmanuel Macron horaantii 7 todobaadkan iyo sidoo kale cimilada qabow iyo roobka. Dhowr kun oo qof ayaa ku soo baxay magaalada caasimadda maalintii Sabtida ee shalay. Isku dhacyo ayaa ka dhex qarxay kuwaas oo u dhexeeyey dibadbaxyaasha iyo booliska, waxaana booliisku ay adeegsadeen gaaska dadka ka ilmeysiiya iyo biyo iyagoo dibadbaxyaashan halkaasi ku kala eryay isugu soo baxay wadooyinka magaalada Paris. Qiyaastii 8 kun oo booliis iyo 14 gaari oo gaashaaban ayaa la geeyey si looga hortago in dib loogu celiyo dibadbaxyadii hore ee rabshadaha isu bedelay, iyadoo dibadbaxyaashuna ay bililaqaysteen bakhaaro iyo iyagoo sidoo kale wadooyinka dhigay jidgooyooyin gubanaya. Dhulgariir ay awooddiisu la eg tahay 6.2 ayaa ku dhuftay meel 168 kilomitir koonfurta kaga beegan magaalada Jaipur ee dalka Indonesia, sida ay maanta ku warantay hay-adda sahanka geolojiyada ee dalka Mareykanka. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha dhinaca nafta ah iyo burburka hantiyadeed ee dhulgariirkaasi uu geystay. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa qaybo ka mid ah dalkaasi si is-xigxigta uga dhacay dhulgariir iyo tsunami, kuwaasoo galaaftay nolosha kumanaan ruux islamarkaana burburiyey hanti bilyan dollar gaaraysa. Dalka Indonesia oo kumanaan jasiiradood ka kooban ayaa ku yaalla aag la sheegay inuu hurayo, waana sababta masiibooyinka dabiiciga ah ee dhulgariirka uu ugu horreeyo uu ugu soo laablaabto. Galabaxda oo wanaagsan dhageystayaal, mar kale meel kasta oo aad naga maqleysaan. Wasiirka howlaha guud ee dowladda Soomaaliya Cabdifataax Ibraahim Geysey ayaa goor dhaweyd ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay kadib markii sida uu sheegay ay dowladdu faragelin ku sameysay doorashada koonfur galbeed, sidoo kalena soo xirtay Mukhtaar Roobo Abu Mansuur. Khadka taleefanka ee magaalada Muqdisho ayaa haatan waxaa si toosa ugu jira wariyaha VOA Cabdulqaadir Maxamed Cabdulla. Cabdulqaadir, bal iscasilaada wasiirka noogu hore. Aashana sanid wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta Afsaax Geesey ayaa goor dhaweyd iska casilay xilkii uu ka hayay xubinnimada golaha wasiirada uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Afsaax Geesey wuxuu ku sheegay sababaha ugu waaweyn oo iska casilay xilka wasiirnimada inay tahay tashilaanta dowladda dhexe Soomaaliya ku hayso ee maamulka koonfur galbeed. Wuxuu soo hadal qaaday waxyaabaha ugu waaweyn ee keentay inuu ka tago xilka wasiirnimadan ugu horreysay soo xiray
baaritaankii musharax muqtar robo cali oo mansuur wuxuu sheegay in san jirin go-aan dowladeed oo xukuumadda uu ka mid ahay ku gaartay in muqtar robo lasoo xor ama laga reebo u tartamida halka madaxtinimada koonfur galbeed sidaa darteedna ay ka mid tahay sababaha ugu waaweyn oo isku casilay wuxuu sheegay in san jirin faragelinta lagu hayo maamulka koonfur galbeed qaab dowladeed iyo maamul loo dhan yahay oo ka soo baxay oo la xiriira xukuumadda uu ka tirsan yahay balse taana ay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee soo dejiyey wuxuu sheegay in dowladda dhexe iska indha tirtay la tashiga wasiirada xildhibaanada iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee ka soo jeeda deegaanka koonfur galbeed in wax talaahay ka siiso arrinta la xiriira maamulka koonfur galbeed oo maalmihii lasoo dhaafay xaalado adag ay ka taagnaayeen marka aftaha geesay arrimo badan oo ka hadla caasho la xiriirta xaalada koonfur galbeed ugu dambeyntiina wuxuu sheegay inuu siyaasay qabashada xilka golaha wasiirada uu ka ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta wuxuuna qosay inuu u istaagi doono shaqadiisa kale caadiga ah maadaama uu yahay xildhibe ka tirsan golaha shacabka soomaaliya marka cabdifataax geesay ma sheegay sababta iscasilaadiisa kusoo beegtay maanta waa uu sheegay wuxuu yidhi intaan ka badan uma sii dulqaadan karo soo hadalka u dhigay dulmiga dadka soomaalida lagu hayo taas uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay jireen arrimaha uu xusay waxa ugu weyn oo dul istaagale waxay ahaade xariga sheekh muhtaar robo cali abu mansuur oo dowladdu ay kasoo qabtay magaalada baydhabo wuxuu xusay in aysan jirin tala dowladeed iyo mid xukuumadeed oo isagu ka tirsanayn lagu soo qaray muhtaar robo inaysan jirin waxyaabaha ugu waaweyn oo dul istaagay kamid ahayd iyo sidoo kale inaysan jirin ka talagelin la xiriirta xaaladda baydhabo oo uu sheegay in golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha uu soo hadal qaaday midkeenna wax talaysan kulahayn marka waxyaabaha ugu waaweyn oo dul istaaga waxay ahayd in ay arrinta la xiriirta magaalada baydhabo ku xayndhaaban oo ay ugu horeyso ee xariga wadaadkiina waa laga soo xoray baydhabo muhtaar robo cali oo mansuur iyo xaaladda baydhabo ka taagan wuxuu aada ula dardaarmay dadka reer baydhabo degenaanta siyaasadeed isqabashada iyo xaaladda joogta wuxuu sidoo kale ku aliyey in muhiim ay tahay in dadka baydhabo loo madax banaaneeyo maaragtay go-aan gaarisada siyaasadeed aftaax ibraahim geesey oo wasiirkii howlaha guudaha islamarkaana xildhibaan golaha ka tirsan oo kasoo jeeda magaalada baydhabo marka cabdulqaadir waxaad ku celcelisay in cabdifataax geesey uu sheegay inaan tala dowladeed lagu soo xirin mukhtaar robo cali abu mansuur taasoo iscasilaadiisana uu ku saleeyey marka ma sheegay cidda soo xirtay waa uu sheegay oo in mukhtaar ay soo xirtay dowladda soomaaliya oo ka tirsanaa gaar ahaan hay-adda fulinta waa uu sheegay laakiin wuxuu xusay inaysan ahayn tala loo fadhiistay oo la wada gaaray oo maamulka koonfur galbeed iyo dowladda soomaaliya ka wada hadleen la gaaray inaysan ahayn ayuu sheegay taasoo ka dhigan in go-aanka lagu soo qoro mukhtaar iyo meesha lagu go-aamiyey cabdifataax mar hadduu ka tirsanaa golaha wasiirada ee xukuumadda khayre kana soo jeeda deegaanka tala uusan ka ogeyn ay u muuqatay laftaax uusan wax xoga uusan ka hayn xariga mukhtaar iyo meesha lagu gaaray qaabkay u dhacda uusan xog ka hayn mar hadduu asigoo deegaan ka soo jeeda uu leeyahay go-aan lagu soo qoraya shiiqa ama looga reebay doorashada midkeenna xog ogaal uma yahay ayuu ku sheegay hadalka kooban oo ku cadeynayay inuu ka tanasulay ama uu iska casilay xilkii wasiirnimada marka ma ka hadlay marnaba in uu la xiriiray amaba uu isku dayay inuu dowladda kala hadlo xariga mukhtaar robo abu mansuur ka hor intuusan iscasilaadiisa ku dhawaaqin ma ka hadlay bal inuu wax wada hadala la yeeshay dowladda aashay kama hadlin xariir dowladda uu la sameeyey iyo arrinta mukhtaar si gaara muusan u arabaabin laakiin wuxuu ku celcelinayay in dowladnimada ama golaha fulinta isaga uu kamid ahaa oo cidda lagala hadlaya isagu ay ahayd wuxuu kale u sheegay oo hadalkiisa uu kusoo gebagabeeyey in soo hadalka u dhigay wasiirkiisa xasilay in intaan ka badan dulmiga lagu hayo arrinta la xiriirta baydhabo uusan usii adkaysan karin soo hadalka u dhigay sidaanu iska casilay xilkii wasiirnimada marka sida muuqato aftaax geesay tala badan oo la xiriirta xaaladda baydhabo in aysan jirin ayuu shirkiisa jaraa'id ama hadalka ujeeda uu aada uga cabanayay oo la xiriirta xaaladda baydhabo markii dambena ku dhalisay inuu iska casilo xilkii golaha wasiirada iscasilaadiisa kadib markaa ma sheegay tallaabada xigta uu qaadayo iyo in magaalada baydhabo oo weli ay xiisadi ka taagan tahay inuu gaarayo in kale ma ka hadlataa
وكان هذلي فاسلادي سكدب وخو شاقي إن خلك خلبان لماذا قلها شعب مخومة لو خوش شاقين دانا إن درس الصومالي لما كلادي في دون لماذا حلك يسو خسي ودي دانا وخو شاقي إن وصن أهمت الأخر يستا شاقدي وهي درس الصومالي لما تلمدي سالك يسو خسي ودي دانا وصير كي فاسلي أرتاح جيسي مركا لغر يقو كتجد خلك وصير لماذا مركا وخو يري وخان كسي شاقين دانا وخو شيري كسي ودي دانا سيدي هاي مدامو يهي مملكة السنقلاء شعب الصومالي aad iyo aad umad santa haykaas waxa uu ahaa wariyaha VOA magaalada Muqdisho Abdul Qadir Maxamed Abdulle oo si toos ah ugu jiray khadka taleefanka ee magaalada Muqdisho waxaana uu ka hadlayay wasiirka howlaha guud ee dawladda Soomaaliya Cabdi Fataax Ibrahim Geyse oo goor dhaweeyd ku dhawaaqay in uu iska casilay xilkaasi halka dagaal socotaana walaanta afka Soomaaliga VOA wali waxaynu ku jirnaa wararkeeni magaalada Muqdisho urrada bulshada rayidka culimada iyo odayaal dhaqameed maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa dawladda madaxweyne Farmaajo u hoggaamiyay ugu baaqay inay dhowrto dareenka iyo rabitaanka dadka reer Baydhabo gudoomiyaha urrada bulshada rayidka ayaa kulanka ka sheegay in ciidanka dawladda sida uu hadalka u dhigay ay Muqdisho ku hor istaageen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka taasina ay dhalin karto qatar dhinaca amniga ah warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdul Qadir Maxamed Abdulle kulan ay soo qabanqaabisay bulshada rayidka ee ka soo qayb galeen xubnaha ka socda culimooyinka Soomaaliyeed oo dhaqameedyo waxa diirada lagu saaray xaaladda magaalada Baydhabo ka qayb galayaasha ayaa ugu yeeray dawladda dhexe Soomaaliya dhageysiga dadka reer Baydhabo Sheekh Abdul Qadir Soomo oo kamid ah culimooyinka Soomaaliyeed ayaa ugu yeeray dawladda dhexe Soomaaliya inay dhageysato aragtida dadka Baydhabo kuwa banaanbaxayda dhigaya iyo rabitaanka dadka deegaanka wuxuu ka digay qaburn uu sharci lagu sameeyay magaalada Baydhabo dawladda Soomaaliyeed iyo maamulka goofka galbeed ee u dhigay nuglaadaan dadka shacabka iyo dadka goofka galbeed oo iraadadooda iyo doorashadooda iyo ikhtiyaarkooda iyo rabitaankooda ay u tixgeliyaan ما عن خليج عبورنتا ما نا إلا عبورين إمامايا على ربا قفوا إنه خلا دور ترى لنا دور كرا على ربا مسير كوفو جلبت شعب كسيد أوربان إن لو وجهه دولة دكو كارمسو ما من قبلة سنو كارمسو gudoomiyaha bulshada rayidka diini maxamed diini ayaa ugu yeeray dawladda dhexe Soomaaliya inay dhageysato dareenka banaanka yaalay muujiyeen shacabka reer koonfur galbeed gudaha iyo dibadda rayidahan waxaan ku baaqaynaa in dareenka muuqda oo aan qarsoodiga lahayn oo ay shacabka reer koonfur galbeed muujiyeen gudaha iyo dibadda in dawladda madaxda qaranku ay u dhagan nuglaadaan gaar ahaan ciidamada qalabka sida oo runtii ay ka tabanayaan dhalinyaro fara badan ay ka tabanayaan oo la leeyahay yacni gacan guraha lagu qabtay shacabkii raayigoodii iyo maaragtay waxyaabahay daneynayeen lama siin waxaan leenahay dadkaas shacab soomaaliyeed walaalaheena yacni xaquula dalkooda iyo maaragtay siyaasadooda iyo madaxdooda inay ka tala dhiibtaan waxaan leenahay waa in la siiyaa yacni raayigooda tixgelin la siiyaa diini maxamed diini ayaa soo hadal qaaday xaaladii ugu dambeeyay ka dhashay mooshinkii laga keenay madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo gudoomiye diini wuxuu sheegay in askarta dawladda hadda hor istaagayaan xalibaana ka tirsan golaha taasoo ku sheegay inay taa mid la qatarta loona baahan yahay in xukuumadda ka feejignaato haddii qofka ku fasaxay xildhibaanadii qaran in jidka lagu celiyo oo macnaha looga dhaqmo si aan yani nidaamka caalamiga ahee yani nidaamka yani dastuurku siduu qabana aan yani la waafajinay in nidaam kale caalamiga la waafajinay waxaan u aragnaa nasiibda annaga bulsho rayid ahaana waxyaabaha aynaana sinna ugu aamusi karinay ka mid waxyaabaha siyaasadda iyo khilaafka dhexdeena annaga nama quseeya laakiin waxaan quseeya waxyaabaha principaliska dowladnimadu ku dhisan tahay waxyaabaha taabanaya in xildhibaan askari oo qoysan ka geliyay inta jeer ee aanu goobjoog u ahay iska dhaaf inta aan maqlay inta aan xildhibaan wareystay xilligan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo siyaasadeed kuwaas oo salka ku haya mooshinkii laga keenay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Abdul Qadir Okey VOA Muqdisho
wararkan iyo warbixinadana waxay dhageystayaal si toos ah idinkaga imanayaan laanta afka Soomaaliga VOA. Madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta madaxtooyada dalka Djibouti ku qaabilay madaxweynaha maxkamadda cadaaladda adduunka Cabdul Qawi Axmed Yuusuf oo ka mid ah qoyaha fara badan oo Soomaali ah oo ka qayb galaya madasha aragti wadaaga Soomaalida. Cabdul Qawi ayaa madaxweynaha Djibouti uga mahadceliyay doorkii weynaa ee ay Djibouti ku lahayd doorashadii loogu doortay madaxtinimada maxkamadda cadaaladda adduunka. Sagal Saciid Faarax ayaa warbixintan ka soo dirtay Djibouti. kulankan dhexmaray madaxweynaha dalka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo gudoomiyaha maxkamadda dunida Cabdi Qawi Axmed Yuusuf waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada waxaana kulankaasi ku weheliyay madaxweynaha iyo gudoomiyaha xeerlaaliyaha guud ee dalka Djibouti Jaamac Suleyman Cali waxaana looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa dhinaca cadaaladda degmada iyo guud ahaan dunida haddaba markuu soo dhamaaday kulankaasi ayay warbaahintu wax ka weydiisay gudoomiye Cabdi Qawi waxyaabihii isaga iyo madaxweynuhu ay isla soo qaadeen madaxweynaha waxaan aad iyo aad uga mahadnaqay sida dadweynaha iyo dowladda Djibouti ay noo soo dhaweeyeen iyo sida ay noo martigeliyeen aad iyo aad baan taas uga mahadnaqay waxaan kaloo uga mahadnaqay Djibouti doorkii weynayd oo ay ka cayaartay doorashadaydii aniga la ii doortay oo Soomaaligii ugu horeeyay ee maxkamadda cadliga dowliga ah ee loo doortay xaakim ahaan baan ahaa Djiboutina waxay ka cayaaday door aad iyo aad u weyn ayay taa ka cayaartay waxaanuna haddee ka wada sheekaysanay wadciga adduunyada yaalla maantay iyo cadaaladda adduunka iyo wadamada geeska Afrika sidoo kale gudoomiye Cabdi Qawi waxa uu sharaxayaa mar kale uu shaqadiisa iyo waxyaabaha ay qabato maxkamadda uu gudoomiyaha ka yahay International Court of Justice ama maxkamadda cadaaladda dawliga ah waa maxkamadda dunida ayaa la yiraahdaa haddana maanta anigu gudoomiyaha ka ahay ilaa bishii February ina gudoomiyaha ka ahaa waxaan ahaa qofkii saddexaad oo Afrikaana oo gudoomiye nimo loo doorto 72 sano oo ay maxkamaddu jirto 9 sanaan hadda maxkamadda xaakim ka ahay waxa weeye xubnaha waaweyn oo qaramada midoobay ayay ka mid tahay waxayna la siman tahay jamciyadda caamka oo General Assembly-ga Assembly General-ka qaramada midoobay ayay la siman tahay waxay la siman tahay Conseil de Securité-ga ama Majliska Amniga oo qaramada midoobay marka waxay u qaabilsan tahay qaramada midoobay dhinaca cadaaladda iyo xallinta khilaafaadka dowladaha dhex yimaada ama is-afgarasha dowladaha dhex yimaada waxaana shaqo aan caqliga gelayn oo aad iyo aad u badan ayaa waayadan dambe soo food saartay maxkamadda maxaa yeelay dowladaha adduunku maantay tiqa iyo gaara ayay ku qabaan maxkamadda 17 kiis baana haddana hor yaala oo si qeyru macquula xasaasi u ah oo dowladaha adduunka ka dhexeeya marka indhaha adduunka oo dhammi maxkamadda ayay kusoo jeedaan xeerlaaliyaha guud ee dalka Djibouti Jaamac Suleyman Cali oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Djibouti ay sharaf gooniya u tahay xilka uu ka hayo maxkamadda dunida ayna Djibouti kaalin ku lahayd annaga sharaf weyn bay noo tahay iyo magac weyn bay noo tahay Cabdi Qawi oo walaalkaya in uu noqdo siduu hadda idin sheegayey qofkii saddexaad Afrikaana ee ka taliya maxkamadda caalamka Soomaali oo dhan sharaf bay u tahay Djiboutina sharaf gaar ay u tahay shicibkeega iyo madaxweynahaygaba maadaama aan annaguna wax ku lahayn dadaalka iyo kaalinta uu gaadhay Cabdi Qawi gudoomiye Cabdi Qawi dhinaca kale waxa uu ka mid ahaa aqoonyahanada Soomaalida ee lagu casumay shirka Heritage waxayna isaga u ahayd markii ugu horeysay oo shirkaas uu kaga soo qaybgalo dalka Djibouti waxa uuna ka hadlay shirka iyo sida uu u arko waa shir aad iyo aad u qiimo weyn dadka Soomaalidu waa u baahan yihiin inay isu yimaadaan inay wada hadlaan in dhibaatooyinka deegaanada Soomaalidu degaan weliba Soomaaliya ugu horeyso dhibaatooyinka yaalla sidii xal loogu heli lahaa
ay ka wada hadlaan ayna ka wada shaqeeyaan kulligood midnimada Soomaalida weliba Soomaaliya gudaheeda waayadan khilaafaad badan ayaa galay dadka Soomaalidu waxay u baahan yihiin inay khilaafaadkaas xal u helaan waana madal ay halka ku raadin karaan oo ay maskaxdooda isku darsan karaan dadkeen waa dad aad iyo aad u maskax badan laakiinse maskaxda waxaa loo baahan yahay in lagu jiheeyo waxa wanaagsan iyo nabadda iyo maslaxadda ummadda macahadka heritage waa macahad dad aqoonyahan oo Soomaalihi ay wadaan aadna loo dhageysto dowladda Soomaalidu ay dhageysato dowladaha Soomaaliya la shaqeeya ama caawiyaana ay dhageystaan waxaan rajaynayaa wixii ka soo baxa halkaas inay hirgelin fiican helaan iyo fulin waxaana taasaana kalsooni ku qabaa Sagal Saciid Faarax VOA Jabuuti aad bay umaadsan tahay sagal markana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii wicitaanka dhagaystaha waxaa inoo haysa Sahra Cabdi Axmed dhegeystayaal kuna soo dhawaada barnaamijka wicitaanka dhegeystaha toddobaadkan oo aan ku eegi doono xaaladda xisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayadoo horey ay u jirtay mooshin laga keenay madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku kala qaybsameen xubnaha baarlamaanka iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa xigay xisad ka kacday kadib markii magaalada Baydhabo laga soo qabtay oo la xiray Muqtar Robo Cali Abu Masuur oo bari ahaan jiray ninka ku xiga madaxa ururka Al-Shabaab hase yeeshee waayadan kadib markii uu dawladda isu soo dhiibay u tartamay una sharaxnaa xilka madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed taasi waxa ay keentay qalalaasa ka dhalatay halkaasi oo ay ka mid ahaayeen dibad baxyo looga soo horjeeda dawladda oo xataa dad ay ku dhinteen waxa xigay war saxaafadeedii iska soo kala horjeeda oo ka soo kala baxay wasaaradda amniga qaranka iyo sidoo kale to gudoomiyaha baarlamaanka haddaba xisadda siyaasadeed ee ka jirta dal iyo kan baarlamaanka dhexdiisa xataa ah sidee xal loogu heli karaa waa qodobka barnaamijkeena wicitaanka dhageystaha toddobaadkan oo uu marti iigu yahay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo falanqeeya siyaasadda geeska Afrika ah kuna sugan magaalada Nairobi soo dhowo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad waata ugu horreyntii bal haddaan ku weydiiyo waad la socotaa xaaladda dhowrkii cishe ugu dambeysay iyo weliba xataa bilihii ugu dambeeyay haddii la dhaho toddobaadyadii ugu dambeysay haatan hab ugu sii cakirnaato maxay kula tahay xalka Soomaaliya in uu ku jiro waqtigan hortoodal waxa weeyaan markasta sidada Soomaaliya way soo hagaagaysaa dad baa turan turaynaya oo marka runtu waxaad moodaa runtii in haddana meeshii ay jirtay meel ka xun ama meel u dhow inay geynayso xaaladda deegaanka taagan waxa weeyaan maamul goboleedyada iyo dowladda iyo xiriirkooda aan feenayn doorashada imanka ka dhacaysa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in dowladdu lagu eedeynay faragelin ba'an inay ku hayso iyo xiritaankii ugu dambeeyey ee ninkan yacni liyaada Muqtar Rabo Axmed marka midna kan u soo qaadana waxa weeye walaalay maamul goboleedyadani iyo dowladdaba waxa weeyaan inay isla shaqeeyaan waxaa dastuurka ku meel gaarka ayaa qeexaya oo marka yacan runtii cadeynayo in dowladdu ay la shaqeyso oo macnaha ay kabto oo macnaha ay marka yacan istaraatiijiga yacni ay ka kaalmeysto maamul goboleedyada oo waajib dastuur iyo qaran oo dowladda dhex saaran weeyaan in maamulka goboleedyada inay dowlad gooni isu arkaan oo ay awood sheegtaan oo isku taagaan xukuumadda dhexana waxa weeyaan waa arrin dastuurka baalmarsan weeyaan oo dastuurka haweeratan waafaqsanayn ma arkay sida haddii milka meeshu ka taagan walaal waxa weeyaan soomaaliya waxay qaadatay federal system ay qaadatay leeyahay laakiin inkastoo siyaasi ah oo soomaaliya ama inkastoo akademiga oo soomaaliya oo ololaya yacni waxa loo yaqaan federalismka su-aal uu kala hadda ka jawaabi lahaa ayaa jirta oo ah war federaal waad qaadateen noocaad qaadateen mamnuuca isjira aad qaadateen mamnuuca america ka jira aad qaadateen mamnuuca nigeria ka jira aad qaadateen mamnuuca devolved system of governance oo ka jira kenya iyo wadanka botswana inaad qaadateen in hadda lamayqa nooca ay qaateen waa garta marka xurunta keenayo confusionka faraha badan oo macnaha magoobe isu arkaan dowlad madax banaan inay yihiinba oo ay yacni xafiisyada dowladda la samaysanayaan oo ururada caalamiga macnaha isu gurmanayaan waa baska laskii loogu talagalay in xamal fadhiistaan ee gobolada wareegayaan marka waxyaabahaasna waxyaabaha keena waxa weeyaan ummadda soomaaliyeed ayaa jahawareer ku dhacay maartii oo dastuurkoodii saxan oo ilaaleen dastuur sax oo macnaha waxaan kala qaxiyana ilaa hadda lama malmarin dastuurkan wuxuu dastuur noqon karayaa waxa weeye marka
dadku codayaan oo la ansixiyo. Waa tahay marka wareerka muuxad isleedahay wuxuu ka jiraa Soomaaliya oo habki iyo hanaankii federaalka ee loogu talagalay aan si rasmi ah u qaadanin, mase wuxuu ka jiraa ay kula tahay Soomaalida Soomaaliya oo wali u bisleen xataa in qalalaasii dhibaatooyinka 30 sano lagu soo jiray laga baxo? Horta labadaba way tahay. Mid waxa weeyaan sharciyadii umadda leedahay ayaa la qaaday oo la laalay dastuurka taxadashaha. Dastuurkeenna waxa runtii waa mid ka keenay umadda inuu isku diraba oo istihaada ku sii kalsida. Iyo umadda Soomaaliyeed oo ma bisla inay intay fadhiistaan gacmahan madow ee macnaha ku jira intay iska dhaafaan ayaga ay uga fadhiyaan oo markaa danahooda ay ka wada hadlaan. Inta badan Soomaalidu waxay caado ka dhigatay inay anayaadu dusha kaga tuuto beesha caalam. Laakiin mushkiladda waxa weeyaan waa sumadda Soomaalida u dheedo weeyaan. Taana marka waxay keentay marka dalkii inuu haadaan sii galay keentay tusaale markaan soo qaato ee hadda ninkiigu yacni arrintan daqalaasaha ka taagan bay badan wax weyn ma ahanba in haddii aad loo sabogooyo dooda mayn ahayn. Mukhtaaradow waa nin yacni doorta waxa weeye muwaadin Soomaalid weeyaan ha ahaata yacni idan ognahay runtii yacni waxyaaba fara badan oo runtii yacni tacadiyad fara badan uu geystay ma ognahay. ayaa haddana waxay ahayd si xikmad leh dowladda xaqda yoosa qof kasta oo macnaha inay dowladda socoto dowladda dowladda tayib waxa weeye gartaan loo baahan yahay. Mid ka mid ah waxa weeyaan dalkani waa dal dibigisiin ku jiro, waa dal waxa weeyaan la doonayo in dadka isu keeno, waa dal la doonayo macnaha waxa weeye si tiraasiro, waa dal macnaha waxa weeyaan yacni u baahan si dhiman oo deggan in wax loo xaliyo baahan weeyaan. Waata Professor, waad mahadsantahay. Dhegeystayaal ayaa khadka ku jira si ay barnaamijka nagala qayb galaan. Dhegeystaha ugu horeeya ayaan jeclaan lahaa inaan u yeero soo dhowow magacaa ku bilow iyo aragtidaada ku wajahan xalka Soomaaliya. Bismillaahi, magacaygu waa Jaamac Cali Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Anigu su-aal ma qabo, talan soo jeedinayaa, oo taladiiduna waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka dhararsan yihiin waxaa loo yaqaana mowshin iyo in la rido madaxweyne ama ra-iisul wasaare oo ay noqonayso dabcan jawaabteedu in haddana mar kale dib loo soo bilaabo dowladdii wax ay ka koobneyd. Marka annaga waa ka yarnahay, kolay dhalinyaranahay, laakiin inta aan joognay waa ka dhararsanahay. Marka baarlamaanka iyo dhammaan guud ahaan xildhibaanada ama aqalka sare ha noqdaano ama aqalka hoose intaba, waxaan ugu baaqaynaa inay naga daayaan waxaan la leeyahay. Horta waa mowshin iyo madaxweynaha la ridaa oo wax alla wixii ka qaldan madaxda qaranka ayaga la sirkooda intay u tagaan ay kala taliyaan ama ay ka weydiiyaan waxay ay qabaan ay tabanayaan. Madaxduna waxaan ka codsanaynaa laftirkeeda inay xildhibaanada maxalligaada qanciyaan. Waa tawaad mahadsan tahay dhegeystahaasi Jaamac la yiraahdo nin dhalinyaraasu noo sheegay joogo magaalada Beledweyne. Aragtidiisa maxaad ku darleed Professor Cabdiwahaab? Maanta runti waxa weeyaan Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dib u heshiisiin. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad Soomaali gacmaha la soo saara. Soomaaliya waxay u baahan tahay nidaamka dowladnimada, haykalka dowladnimada soo dhiso. arrimada ugu horeysa maanta ku talin lahaa waxa weeyaan Soomaaliya inta badan dib u heshiisiintu waxay ka dhacdaa wadoon banaanka ay ka dhacdaa, in gudaha la sameeyo dib u heshiisiin qaran oo dhab ah oo umadda Soomaali gacmaha la isku saarayo. Haddii ta aan la helin, waxa weeye umadda Soomaali waxay ku dambayn doontaa halka uu ku dambeeyey ninka Falastiiniga ah. Waa garta maanta yacni dhagxaanta ku tuuraya, ilmaha maanta dhagxaanta ku tuuraya taangeeda macnaha yacni Israa'iil ku tuuraya, war Tigre oo 6 million ah ayaa inta Itoobiya xukuntay. Itoobiya intay xukuntay ay doonaysa inay caalamka la ku qabsato. War annaga maxaanoo diiday hataa Itoobiya inaa xukunno maxaanoo diiday? War annaga maxaanoo diiday in Soomaali intaan xukunno Itoobiya inaa xukunno maxaanoo diiday? Marka hanka Soomaaliya maxaa ka qaaday? Waxaa ka qaaday wax kale maahan, yacni waxa weeyaan dad ninka Soomaaliga ahaa ee wanaagsanaa ee noolaan jiray ee sida saxa u fikiri jiray ayaa meesha ka baxay. Waayahay, aad baad mahadsanta Professor. Marka intaada ka gudbin laba dhageysto hadda dib qadka nooga soo biiray. Magacaygu waa Maxamed Baadil Axmed, waxaan joogaa wadanka Jarmalka. Professorka waxaan weydiin lahaa marka hore dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, intuusan doorashada gelin ka hor wuxuu u ballan qaaday inuu wax walba ku dhamayn doono xal waara iyo wadahadal iyo nabaddoonnimo inuu ka bilaabi doono wadanka Soomaaliya. hase ahaatee hadda waxaad moodaa inay u muuqato in muquunis iyo awood sheegasho uu sameynayo oo lagu tagfalayo awooddii iyo dastuurkii iyo shuruucdii wadanka. Ma kula tahay Professor inay taan kusii soconayso geedi socodkii iyo wadadii dheerada loo soo maray nabadeynta Soomaaliya inay taan wax ku hagaagayso? Ma kula tahay?
هذا زين فرماجو هذو بلن قاعد يخلي يدورش كل جري يوم حياة فرد مقدمية هذو قبل وايو وحاول خمرة يكور مشي مرينا يوم ريا هذو بشي وبلن قاعد وبدل هور ما ذي وكبر في فري وايو إنها من جل وقتها ودبن طول السنة بتقع هذا ما يستانس كتبه ما نعرف وحنا جعلنا الله وحك استنقارون في نظام كل الرعاة يعني إيه شنفوا بس فودل الدين إن معنا وحوي ودم في ودم سوى كبرنا مثلنا مركو حلد وحوي حتى لي كوب الدادك روحي كاي إن معنا دب كان يصير كري اللي سوى كين كرو حويان إن سد الجنة حد مده والله ما عامله إن سد الجنة إن شاء الله معنا دبوشيسين الله قاله إن وحي أفر بدن ومعنا وحويان وحامك المقام كي دول ما يا مقام وحامك الله من شرع يا مقام وحامك الله حتى بدي تسير يا مقام وحام مقن بالسوق لما تقرأ في يرنها يا مقن مركا يحاول حامك هورينين إن سهوس الله وده هذا وقعم جل جهوس الله بقى يسبان ويرين بالتالي انتي نها تنوصو بيرتا وحاد نغلا سعطان برنامجك وعطان كاللقى استها تضباطك اي VOA تضباطك وحاد برنامجك مرتي اوه بروفيسور عبدوهاب شق عبد السمد وحان اوغا هاللينا حالة دا حيصد السياسة دا سوماليا اي يدو كده جرتا حبنها بارلمان يسودو كلتن كجرتا ماملك كوفر قلبيد اي كده لتقبشة دي مختار روبو علي ابو منصور مغا عاقو كوبلو ايو وحا اتلا ايو سؤال تون اد وهي سيد اناد ويدي سيد بروفيسور عبدوهاب ان بدت لك الايام على الصومالية لقى سوى بلابة ان ديولوجي عبد غاسم انت ان وحش السيء وصومالي ديولوجي وصول بسا ان اكتبري ان ديولوجي وديولوجي اوية معقول سنة وعن اركو وعرزي جبدة يو محلي جري ان وحيابة بلان وحكا قبطي معديس جوان وصومالي واحد انت اللي يشوكو بكرا معها لكن ديولوجي اي يغال رواباتة ان اللي جلي واحد دمينا ان وحي تاي حباء عنيجا وحكا قبوة جدا وحي واركان جيرا سلمو ان وحيابه قبوة ين وحي أنا وهذه هي كمان أنا ولا قصدي أنا بس عن وقت جيت على الشقة والناس جيت بعمل قوة بحال وقت جيت على دمال ده أنا وحاسي أنا لا أجيب له وقت مسيرة. إن هذا يومها تاني اللي جستهاسي وحن ربينا كويديو محل دولة دللا جدا وأجرنا إن أتري الشعب كي ضد كه كفكران وضن كي إن محل هاي إن قرن مدنها كفكران وصومالي وسدي وحكون قن له ضد كذا أي الله تعالى بل دين عكلا مركات في رصد دولة دللا فتر كذا ما دام هذا أود أي ضل بداية ما دام ضد كقارقود حتى أي كذا دعسن تأمر بيو أركان إن أود يستعمل الصد دولة دي محل أي ذا الدولة ده لفتر كذا كله هلا دولة جهان أوران لها وضن كان يفعل بهاي ديبوجيسين وبهاي دل كان يفعل بهاي يتنازل وبهاي دل كان يفعل بهاي يصير ترتيبه وحجم مدل إن لغوره دل كان يفعل بهاي شيء كون والإن لقن دل كان يفعل بهاي قوة ده الشيء دل تجوجو دل فصل جليكرا الله مع أمريكرا أو معنا وح دل كان دل معنا وحوس دل كان كذا بسنا تكون ولا يعني كل الدين وبدأ هذه كل الشكتيين يعني واحد قانون بالسوري كان هذا عانو جيرين إذا معنا أبني وقرن كلا قرن كخمسة عانو جيرين يعني الحوية بالرمان معنا هوسن ولا صوت دورتي معنا شيخ صوت دورتي يعني عانو جيرين مركو حلو داية مركو يعني شيخ مدو حقو وضعان وديبوجيسين له ومعنا ضبو حقو وضعان معركي خام دوية يعني نذكرة إذا كان أمسون إدارك الجوغي حبيب البون إنه نكسر الدينين إذا عبدالك وحقا سعودة إنه فرد جلينين إذا شبه سعودة إنه فرد جلينين إنه فرد جلينين عاد يدنا إلى نصفهم كذا كرتم إلى نصفهم بحوي حتى عن السوم يعني سوف نشيل السوق في مستوى روبو معناه وحوي عن السوم ويجد وينكرت يعني إذا كذا بيان إذا كان مستوى لكن عقلك يعني إذا كذيان في عن السوم كذا بيان ما تحب الدار إن تناس الكوميس من تقوله إلى يتهال من الحقول أكيد المدامات وعاد الدار مثلا تكلم في كلاس السنة دلوقتي دلوقتي تناس ورجي دلوقتي تناس ورجي ده أي سمان يكون ده marka loo dhawayn yahay marka dawladdu xasuusin in daa qoonso oo marka ay taalan fikireeso qaabka ay halka uu macaamileysa inta aanu jira kuma kale oo macaamileysa iyo qaabka ay halka uu la macaamileeyo nimanka siyaasinta ma ku doonayo in uu shaqo jeedana ama gobolka xaj jeedare waxa loo dhawayn marka ay engage gareeyo dawladda dadka wax bartay expertise ka commission ka engage gareeyo oo macnaha ay la tashato oo macnaha waxa weyn wala yani marka yani ka ifiyan oo ayayna maqoonin taa iyo kargo kishira ila maqoonin way dagaasiyashan dibiida gala ayaa ku jirta dhinaca gobolka Virginia qadr soo dhawo salaam aleekum saara iyo dhamaan kulli waan salaamaya professor Abdulhab kulli waan salaamaya anigu waxaan rabaa kaliya inaan dhaho laba wal xaatad kaliya ayaan rabaa inaan soo jeediyo oo fikirkeega su'aalna ma qabo laakiin waxaan rabaa inaan statement sameeyo
horta waxaan ka xumahay shacabka Soomaaliyeed ee taasida iyo dhibaatada iyo mushaakilka ee maalinkasta ku jiraan oo cid u damqanaysa ee san jirin. Madaxweyne Farmaajo waa ninka mas-uulka ka ah dalka ee dalka loo doortay. Xumaan iyo samaan iyo jiha kasta uu wajahana asiga ayaa mas-uuliyadda qaaday dalka. Waxaan aragnaa marka madaxweyne Farmaajo runtii inuu shacabkiisa inuu la hadlo uu mar walbaba uu albaabka galaashiisa uu maamulka ka haayo ama qalata lahaado ama saxa ahaado. Adduunkan aan ku noolnahay madaxweyne kasta maalin kasta markay madaxda ee maarkino ee dalka ay ka hadlayaan ama dalka ay dhibaato ka dhacdo at least waxay sameeyaan isbuuci mar ayay dadkooda la hadlaan ama dad ayaga u hadla ayaa jiro. Ma fahamti marka madaxweynaha ma qabiyo afhayeen sax ah oo shacabka toos ula xiriira asigiina shacabkii lama hadlo. Marka waxay qaadeen ha confusion marka waxaan kula talin lahay madaxweynaha inuusan albaabka gadaashiisa waddanka ka maamulina uu ama afhayeen samaysto dadka la hadla ama asiga uu hadlo oo waxa uu qabo dadka ka shacabiyo. Way laakiin haddii uu madaxweynihii albaabka xirto dadkii siyaasiyiinta haya siyaasadda ku loola maayay iyo dadkiina shacabkii ayagoo dhibaataysan confusion la sii geliyo waxaan u arkaa runtii meeshaas inay marxalad fiican iyo jiha fiican uusan waddankaas ku socon. Waana mahadsantiin. Aad baad u mahadsantahay Qadro. Waata dhegeystayaal kale ayaa weli qadka kusii jira Profesore. Marka bal intaan u gudbin ayaga mid iyo laba kamida maxay keenaysaa qalalaasaha hadda waddanka uu sii galaya haddii aanan la barqabanin oo xal rasmi ah aan laga gaarin? Haddii hadda qalalaasaha aanan dib u dhigin waxay keenaysaa in isqabqabsigii macnaha siyaasadda Soomaalida ay sii badato, in ama gobollada ee dowladda ay sii kala fogaadaan, in ajandihii dowladda ay ku talagashay oo horumarineed ay ku talagashay muddada 4 sano ay arag inay qabato inay hadda galo, in yani waxa weeye basha caalamku macnaha ay ka adeejiyaan Soomaaliya xalinteeda muddo fadan ay kusoo jireen, in African Union macnaha ayaga naftirkooda runtii ay runtii ka bididaan waxyaaba fal badan ay dhacayaan. Marka yani hawligii siyaasad dalka lagu nabadayn lahaa iyo maarata dibidiskii qaran ee dalka lagu waday ayaa hakad galaya. Marka waana tan keenta Soomaaliya markasta oo hagaagtaba oo tallaabo qaadaba ooli hadday tallaabo qaada la yidhaahdo in dad ay imaadaan ay turanturayaan ay kala dimiyaan oo meesha ay ka timaada ay ku celiyaan. Marka waxaa loo baahan marka shicibka Soomaaliyeed inay ilbaxaan, inay isu tanaasulaan, inay fadhiistaan, in dadkooda u turaan, in macnaha waxa weeyaan ay dhahaan inaaf qatiyeesan dadkeenisaan kusoo wadnay arrintaa ma shaqeynayso. Marka waa inay wax shaqeynaa marka ay keenaan maarta. Dhegeysta ayaan jeclaan lahaa inaan kasoo geliyo dhinaca magaalada Muqdisho. Soo dhowo walaal, magacaagana ku bilow. Waa gabar, soo dhowo marka. Saxir, aadaan ku salaamayaa adigii baxda VOA-da, Raftoorkana aadaan u salaamayaa. Keliya aniga waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed horta quluubtooda Ilaahay soo jeedi marka hore toole. Waxyaabaha ma aragtay ee ayaga maqlayaan oo lagahooda ku dhacayana wax fiican ma ahan. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waan ka xumahay in ma aragtay dad ay ka keenaan muushin calooshood u shaqeystayaal ah oo dantooda keliya ayaga fiirinaya oo aanan fiirinaynin danta dalka iyo shacabkooda, xataa tan qabiilkooda ma fiiriyaan. Waxay keliya ka fikirayaan waxay tahay waa danta ayaga ay leeyihiin oo gaarka oo shaqsiga ah. Waayo waxaa ognahay nimanka hadda xildhibaanada ah oo muushinada keena qaarkood inay maaragtay kuraastoodii ay u taagneen oo goobjoog u ahayn ay kusoo gateen $1 million iyo $1 million iyo wax ka badan. Marka nimankaaseet ayaga ah milyan-milyankiyaa ka maqan waxay rabaan inay waddanka foodeeyaan, ay qalalaaso geeyaan ayagoo fiirinaya danahooda qaasta ah. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa dhaliil. Maxaad ugu baaqi kartaa halkan ka eegayna? Halka Zahra, waxaana ku xuntaa madaxweynaha waa dhihi karaa, laakiin madaxweynaha inta meel istaago hebel uu sawir la soo galo muushinaa laga siinaa wax saxan ma ahan. Dalkaanaytana meeshuu marayo waa loogala jeedaa meel fiicanuu maraa, annaga dhanaa ku nool, annagaana joogno. Teeda kale social mediaha dadka Soomaaliyeed waxay ka sameynayaan wax fiican ma ahan. Ummadaanayto meel fiicanay u socotaa, waddankeenana qeyr Ilaahay ha nooga dhigo. Aad baad u mahadsantahay. Professor Cabdiwahaab, waddan sidaan oo kale ta qalalaasa intuu galay, xaalad adag intuu galay, gudihiisa haddana ka baxay oo ka badbaaday oo Afrika ku yaallo ii sheegi karta ma jirtaa? Tusaale ahaan haddaad soo qaadid horta walaal waxaan kusoo qaadan karaa waddanka Rwanda la yidhaahdo. Rwanda 1994 markay dagaalameen Hutu iyo Tutsi ay dagaalameen ilaa milyoon dad ayaa la dilay.
way ka soo qabteen dalkii waa burburay yani umadu way isku raacday madii baa way kale dowday laakiin hadba heray oo qabab dowlka jamciisiya oo dadka dib u dhisay oo badiyay oo gacmo isku dhigay wadanka reer Mozambik kinaamo isfarnimo markay jireen maxaa dhacday wadankii la kala goostay oo macna nusna isfarnimo xukumeysa nusna reenama xukumeysa ayaa dhacday ugu dambeyn way sii maadeen waa la heshiiyay hadda waxay noqotay wadanka Mozambik oo dabada imanka ku dhaqaamada afrikuruhu ay soo leeyihiin tahay wadanka Angola gaas hadda oo hadda sidii soo saara markii la dadariyo adarkiisa ninka dadka Sevilla ninkii jiray ee runtii laf uga shakoodooda xukuumadda ay Santos yaani markii dabooyay leeyahay heshiisii dacmaa la soo saaray inta sababta ay la jiray oo adeer dib u durku ugu noqday haddana wadanka waxa wadan wuxuu ahaa kala qoqobid uu ahaa oo runtii qaadan ana South Africa xilligii degan intikoorka ahayd qaadan ina raashka ay ku daadi ay taageerayeen marka Afrika dagaalo fara badan bay soo martay Afrika waxa weeyaan laakiin waxa iminka Soomaaliya ka socdo waa wax runtii aad iyo aad looga yaqaan weeyaan walaal fiiri xad ibn xiraha ku eegayaan heshiisuu gareeyay heshiisuu galay eritrea la galay heshiisuu la galay fanaa Ethiopia dowladda noo sheega dadka Soomaalida waxa ka maqan nidaamka qaanuuniga dowladda ka baqa war madaxweynaha hadduu xataa heshiis la soo galay yacni aday macnaha aday yaxda daray mise Ethiopia ama seefo kula soo galo heshiis kale soo gala madaxweynaha baarlamaanka ma keeno baarlamaanka uu ka doodo baarlamaanka ama uu dido u ogaado kadib marka asay loo gudbiyo oo markii qalinku duugu waayo wuxuu hadda asaga la soo heshiiyey heshiis babaaba waxaa la isafgaraa miyaada ayaa dadii waxyaabaha loo xirsaaray xukuumadaha waxaa ka mid ah inay heshiisii calimo soo galaan laakiin marka dab baarlamaanka ay keenaan war madaxweynaha hadduu heshiisii baa kala soo ka dega oo heshiis soo saxiixa laakiin baarlamaanka uu rajeynayo heshiis ma noqon karaa ikabeega way ogyihiin dadka Soomaaliyeed inay jeeniga iska dhaafaan oo micnaha yacni tuuga iska dhaafaan oo micnaha waxa weeyaan waxyaabaha la tibisina iska dhaafaan war madaxweynaha farmaajo wuxuu qarsan kara malaha hadduu qariyana waxa ma soconaya heshiis ma noqon heshiis ma noqonaya ma soconayaba ilaa baarlamaanka uu keeno baarlamaanka uu ka doodo baarlamaanka uu ansixiyo qofkii ugu dambeeyay ayaan jeclaan lahaa inaan siiyo oo qadka ku jira dhinaca dalkan Mareykanka hadda aan soo geliyo walaal soo dhawow magacaaga iyo aragtida aad rabteen aan la wadaagsan sarra magacaygu waa Cabdullaahi Mir Cali Cabdullaah Washington waxaan kasoo wacaya wadanka koonfurta Suudaan walaal aragtidayda haddii aan ka dhiibto siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladda hadda Soomaaliya ka qasan waxaan leeyahay horta marka koowaad ilaahay dalkan noo dejiyo mida kale madaxweynaha iyo ragga talada hadda haya waxaan wada u marinayaa walaalay dalka aniga waxaan qabaa in xaaladda wadanka dadka lala wadaago aqoonyahanada oo aqoonta u leh oo dadka taladu ka goodo hadda talada wadanka haya ee dadka talada la wadaageen oo taladu aysan noqon mid dadka talada haya ay keligood isku kooban waayahay aada baan kaaga mahadcelinaya Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad adigana sidoo kale waqtigaaga aada iyo aada ayaan idinkaga wada mahadcelinaya barnaamijkan ka qaybgalkiisa guud ahaana barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha dhegeystayaal waa naga intaa toddobaadkan waxaana ku eegnay xaaladda xiisadda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jirta iyo xalkeeda barnaamijka waxaa marti igu ahaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad asaga iyo guud ahaanba dhegeystayaashii barnaamijka igala qayb galay ee iyagu qadadka telefoonada uga qayb qaatayba waanu mahadcelinayaa intaynu mar kale barnaamijka mid la mid ku kulmi doonnaa nabadgelyo aad ayuu mahadsan tahay Sahra Cabdi Axmed iyo barnaamijkeeni wicitaanka dhegeystaha inoo waday markana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay hadaan jaleecno maanta waxaa lagu soo waramayaa in ay degan tahay kadib qalalaase dhimasho dhaliyay oo ka dhashay xarigii Muqtar Roobow Mansuur oo magaaladaasi ka dhacay maalmihii la soo dhaafay musharaxiinta u taagan doorashada Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay bilaabeen in ay baarlamaanka Koonfur Galbeed ka horjeediyaan khudbado la xiriira barnaamijkooda siyaasadeed doorashada Koonfur Galbeed ayaa hadda waxa ay ku mudaysan tahay inay dhacdo maalinta Arbacada ee soo socota inkastoo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ku baaqay in dib loo dhigo waxaa haatan khadka taleefanka ee magaalada Baydhabo si toos ah ugu jiray wariyaha VOA Muqtar Maxamed Catoosh Catoosh bal waxaad naga warantaa musharaxiinta maanta barnaamijkooda siyaasadeed soo bandhigay kuway yihiin aad baad u mahadsan tahay Caasho boqol iyo soddon mudane oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen
khudbad jeedintii musharaxiintii u tartamay xilka madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya. Waxaa hadalladii jeediyey ilaa 3 musharax oo ka mid ah musharaxiinta u tartamay xilka madaxweynaha maamulka koonfur galbeed. Waxaa ka mid ah xildhibaanada hadalladooda jeediyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Sarantuur oo ahaa musharaxii ugu horreeyey ee jeediyey khudbadiisa ku aadan musharaxnimadiisa. Sidoo kale Ibraahim Macalin Nuuro oo isaguna ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha koonfur galbeed, iyo Xuseen Cusmaan Xuseen. Saddexdaasi musharax ayaa maanta waxa ay jeediyeen khudbooyinkooda ku aadanaa musharaxnimada xilka madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya. Inta badan musharaxiinta waxa ay diiradda saareen waxyaabaha laga filan karo in ay qabtaan marka ay ku guuleystaan xilka madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Shaacir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa hadda ila jooga, wuxuu ka warbixinayaa sida maanta xildhibaanadu ay u jeediyeen khudbooyinka. Bismillah, waa mahadsan tahay Mukhtar Maxamed Toosh. Qaabkii maanta khudbadaha ay usoo jeediyeen musharaxiinta aan ka dhageysanay maamulka koonfur galbeed Soomaaliya, musharaxiinta maanta ay soo jeediyeen waxqabadkooda siyaasadeed ee ku aadan haddii ay ku guuleystaan xilka madaxweynenimada, aad baan ugu faraxsanahay. Waana soo dhaweyn, waan dhageysanay. Insha allah qeybta dhimanna Birito ayaa soo gabagabo doonta. Insha allah waan dhageysan doonaa iyadana kadib baarlamaanka ayuu u taalaa insha allah. Cashu xildhibaanada ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwo dadka u raadicinayay musharaxiinta khudbooyinka ay jeedinayeen. Inta badan musharaxiinta ayaa khudbooyinkooda ay kala ahaayeen. Xildhibaan musharax Aadan Maxamed Nuur Aadan Sarantuur wuxuu diiradda saaray in amniga uu ka shaqeynayo, islamar ahaantaan sidoo kale uu ka shaqeynayo dibu heshiisiinta. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu la shaqeyn doono dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaan Dr. Ibraahim Macalin Nuura wuxuu sheegay inuu xoogga saari doono waxbarashada, iyo sidoo kale inuu xoogga saari doono sidii isbeddel ka heli lahaa dhanka caafimaadka. Wuxuu sheegay inuu wax badan ka qaban doono. Sidoo kale Xuseen Cusmaan wuxuu isaguna sidoo kale ka hadlay inuu xoogga saari doono dhinaca ammaanka, isla markaana wuxuu muujiyey inuu yahay musharaxa ugu waaya aragsan uguna da-da weyn musharaxiinta u tartamay xilka maamulka koonfur galbeed. Waxaad markaa ka warantaa Cataash, waxaad ka warantaa maadaama hadda Mukhtaar Roobo oo ka mid ahaa musharaxiintii hadda ay dowladda gacanta ku hayso oo maxbuus yahay, musharaxiin kalena oo horey ugu taagnaa xilkana ay iscasileen, imise musharax ayaa hadda rasmiyan u taagan xilkan madaxtinimada koonfur galbeed? Casho waxaa u taagan hadda si rasmi ah 5 musharax oo ka mid ah musharaxiinta u tartamay xilka madaxweynaha koonfur galbeed. Ilaa 6 musharax ayay ahaayeen. Musharaxi dhexaad wuxuu ahaa Sheekh Mukhtaar Roobo oo Mansuur oo ciidamada Itoobiya ay ka qafaaleen magaalada Baydhabo Muqdishona. Guddiga doorashada maanta liiska kuma aysan soo darin Mukhtaar Roobo oo Mansuur. Taasi waxay u muuqanaysaa in Mukhtaar Roobo uusan ka mid ahayn dadka u tartamay xilka madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya, isla markaana 5 musharax ay tartamayso. 2 musharax ayaa hartay oo tartamaysa waa musharax Cabdicasiis Lafta Gareen oo dowladda federaalka ay la rabtay in halkan uu madaxweyne ka noqdo, iyo musharax Sayid Axmed oo isaguna ka mid ah musharaxiinta u tartamaya. Maalinta berita ayayna labadaasi musharax jeedin doonaan khudbadahooda ku aadan musharaxnimadooda xilka madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya. Mukhtaar, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal waxa uu codsaday in doorashada dib loo dhigo inta xiisadda ka taagan magaalada Baydhabo ay ka degayso. Mudanayaasha baarlamaanka koonfur galbeed arrintaa ma ka hadleen marka xildhibaanadu ay jeedinayeen musharaxiinta ay barnaamijkooda soo bandhigayeen? Ma ka hadlin mudanayaasha baarlamaanka koonfur galbeed. Sidoo kale guddiga doorashada kama aysan hadlin. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta guddiga doorashada aan wax ka weydiinay baaqa ku aadan odayaasha dhaqanka, sidoo kale baaqa ku aadan guddoomiyaha baarlamaanka, waxay sheegeen in doorashadu dib aysan ugu dhicin waqtigii loogu talagalay, isla mar ahaantaasina ay qorsheynayaan doorashada inay dhacdo 19-ka bishan aan ku gudi jirno December. Waxaad markaa ka warantaa dareenka guud ee magaalada Baydhabo yaalla hadda ee ku aadan in doorashadan ay dhacdo maalinta Arbacada, waa sidee? Jawiga dareenka guud ee magaalada Baydhabo oo 3 maalin ee lasoo dhaafay mudaharaadyo rabshado wata ay ka dhacayeen, maanta aad ayuu u degan yahay. Wadooyinka si caadi ayaa loo marayaa,
iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada ay kacsanayd, laakiin haatan maanta dareenka shacabka aad ayuu u degan yahay. Socodka gaadiidka dib ayuu usoo laabtay suuqa magaalada Baydhabo, waa uu furan yahay, laakiin dadku weli waa isweydiinayaan suurtagalnimada doorashada sida ay ku dhici karto. Iyadoo mid ka mid ah musharixiintii xilka madaxweynaha u tartamayay laga waday magaalada Baydhabo oo magaalada Muqdisho loo kaxeeyey. Marka waxaad ka warantaa gaadiidkii hubaysnaa ee magaalada dhex yaalay dadka lagu kala eryay, iyaga xagee ku dambeeyeen? Gaadiidkii hubaysnaa magaalada dhex yaalay iyo ciidamadaba weli waa ay ku sugan yihiin waddooyinka. Ciidamo fara badan ayaa lagu arkayaa oo weli ku sugan kuwaasi oo sugaya amniga. Sidoo kale qaar ka mid ah xafadaha magaalada Baydhabo ayaa lagu arkayaa ciidamo lagu arkayaa, waxaana ciidamadaasi ay u taagan yihiin inay ka hortagaan haddii ay dhacaan mudaharaadyo kale oo rabshado wato oo ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inkastoo maanta wax mudaharaadyo aysan ka dhicin magaalada Baydhabo, jawigana uu aad u deganaa, xaaladda magaaladana ay kusoo laabatay si caadi ah. aad iyo aad umahadsan tahay. Mukhtaar Maxamed Catoosh ayuu ahaa wariyaha v o a magaalada Baydhabo oo khadka taleefanka ee magaalada Baydhabo haatan si toosa ugu jiray. Halkaad uula dhegaystayaal nagala socotaana waa laanta afka soomaaliga v o a. markana Portland, doorashada golayaasha deegaanka oo gaar ah oo ka dhacday magaalada South Portland ee gobolka Maine ayaa waxaa ku soo baxday Deeqo Cabdi Dhalac oo ah gabar Soomaali Mareykan ah oo muddo dheer ku noolayd gobolkaasi. Deeqo Cabdi Dhalac oo ah haweeneydii ugu horreysay oo Muslim ah Soomaaliya ka soo jeeda oo loo doorto golo deegaan gobolka Maine ayaa kaga adkaatay doorashadan Donald Cook oo ah ganacsade ka soo jeeda magaaladaasi. Deeqo Dhalac ayaa u warantay Sahre Cabdi Axmed kadib markii ay xafiiska loo dhaariyay. Wallahi waa wax lagu farxo weeye oo maaragtay, horta shaqo badanna waan galnay, howl badan oo laba bilood maaragtay oo shaqo dheeraada nagu qaadatay. Waxaanu garaacnay albaabyo fara badan ilaa iyo 2000 oo albaab. Marka dadka waan la wada hadlay wixii maaragtay dhibaato ay ka cabanayaan ee magaalada ka jirta. Marka waan dhegaystay dadka, waxaa wanaagsan maaragtay in la dhegaysto oo waxa ay maaragtay dhibaato ay ka sheegan karaan inaad dhegaysatidood maaragtay dhagahaaga u furtid baa wanaagsan. Marka sidaasaan sameynay, advertisement badan baan sameynay, finan badan baan maaragtay dhignay jidadka waaweyn. Maaragtay marka waxaan arkaa maaragtay wax aad u wanaagsan run ahaantii oo lagu farxo run ahaantii. Waa gartay marka bal kursigan waqtigan dad badan waxay isweydiin karaan maxay tahay doorashada ka dhacda gobolka Maine xilligan, maxaa kusoo beegay waqtigan? Sax, marka waxa weeye degmadayda ninkii loo doortay sanadkii hore December waxay ahayd waqti 3 sano ah inuu shaqeeyo. Marka 10 bilood kadib markii uu shaqeeyay buu iska casilay jeegada, uu yidhi ma wadi karo. Marka waxay noqotay in la sameeyo maaragtay doorasho gaar ah, maadaama doorashooyinkii midterm-ka loogu yeedhay Mareykanka ay dhexda lagaga jiray oo maaragtay aan la sii dhexgelin kari lahayn doorashadan cusub ee hadda soo baxday sida kanisada ah. Marka waxay noqotay in dib loo dhigo 2 bilood. Marka 2 bilood waxay noqotay in aniga iyo nin kale oo magaalada degan oo ku dhashay awowyaashiis ay ku dhasheen inaan u tartanno. Marka sidaasay doorashadani usoo baxday. Dhibca intee le'eg ayaad ku badisay marka doorashada adigii ninkaas idin dhex martay? Marka waxaa la yiraahdaa doorashadan oo kale waxay ugu yeeraan Mareykanku special election ama doorasho gaar ah. Doorasho gaar ah, thank you. Marka waxay dhacday sanadkii 2013 baa midkaas oo kale uu dhacay. Marka maaragtay waxay dhaheen waxaa ugu badnaan waxaa soo bixi kara ilaa 600 qof, maadaama dadkii ay maaragtay doorteen dadyaal fara badan oo ay ku daaleen doorashooyinkii. Waxaa laga yaabaa bay dhaheen in 600 qof keliya ay soo baxdo. Marka hadda waxaa soo baxay ilaa iyo 2000 iyo dheeraad qof baa doorashadan maaragtay dad soo doorashadan ka qayb qaatay. Ninkii iga soo horjeeday wuxuu helay 700 cod, aniguna waxaan helay 1418 cod. Waa gartay. Marka hoosha aad qaban doonto maxay tahay?
marka hawshaanu qaban doono waxa weeye waxay ku saabsan tahay dawladda hoose ayaa arrimaheeda sidii maareeyay budgetka loo dejin lahaa sidii iskuulaadka oo kale maareeyay looga hadli lahaa iyo environment ka ama dabeecadda dalka in magaalada sorry iyo maareeyay wixii khuseeya magaaladan oo dhan ama haday noqoto business iyo cusub in maareeyay dad ay furtaan inay noqoto iskuulaadka in dib loo habeeyo inay noqoto maareeyay and grants iyo ama maareeyay dakhli ay helaan dalku in amina magaaladu soo adigu wixii magaalada ku saabsan oo dawladda hoose oo dhan ay gidoona insha Allah waa tahay deeqo im ku fikiraysa in aad ku soo baxayso kursigan oo aad golayaasha deegaanka magaaladaasi aad ka mid noqonayso kalay adigu Soomaaliya markaan joognay waxyaalo badan oo dawladaha iyo siyaasadaha ku saabsan baan dhageysan jiray oo maartay wixii siyaasada xataa markaan dalkan imi waan aad baan u dhageysan jiray markaan state kan u soo guurnayna ama gobolkan hadda deganahayna dad fara badan oo waxa jira maaragtay aan garaneyn immigrant ka iyo dadka Soomaalida dadka muslim ka sida loola dhaqmo marka oo ka baqanaya markay maqlaan qofkan waa muslim ee kala kada marka waxay noqotay markii oo Trump dalka qabsaday sidaad u wada ogtihiin dad badan oo maaragtay immigrant ay dalacaysay arrimaha iyo hadaladiisu marka waxay noqotay inaan qeylino oo iska hadalno oo iska buuqno iyo inaan dadahno annaguna waa inaan markaas soo fariisano kursigii annagu ma noqono dadkii maamulka wax ka qabanayay marka sidaa awgeed bay ugu dhalisay marka maadaama aanan haysan wax maaragtay training ah oo ku saabsan xagga siyaasadda waxaan qaatay 6 bilood oo ah training oo la yiraahdo emerge main and oo train gareeyo dumarka doonaya inay u cararaan office maaragtay public office oo kale marka training ka markaan qaatay kadib baan way igu jirtay waligay inaan u cararo maaragtay kursi laakiinse waxaan rabay inaan training ka qaato kadib markaan qaateena ninkani magaaladeeda ahaa xildhibaanka markii ama gudoomiyaha gobolka degmada aan deganahay baan ogaaday inaan chance haysto marka waxa isugu keydarsamay maaragtay waxbarashadaydii iyo maaragtay training kii aan helay iyo maaragtay sidii aan u waxa uga qaban lahaa dhibaatooyinkan maaragtay jira ee la dhaleeceyn yahay haddaan nahay dad maaragtay ajnabi ah oo dalkaanan u dhalanin thank you aad bay u mahadsan tahay deeqa dhalaac ay ahayd oo gola deegaan loo doortay Boorland idaacaddeennii galabnimo ay idinla socodsiinayeen anigoo cabdiqaadira iyo caasho aadan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo ST Iskalaaji waxba jira aan la sheegin warba jira aan la baahin wadiiqada aad ku foofto mid weyn bay ku wataay waddaa jirtaa aan la qaadin waxba jira aan la sheegin warba jira aan la baahin wadiiqada aad ku foofto mid weyn bay ku wataay waddaa jirtaa aan la qaadin wana gaabti la dad shuf ma weelaga ma bixyo wana antumatay cilowdo waleeca kula degaysa wadkaaga qofkii wixiisa sii weel caanahaaga wana gaabti la dad shuf ma weelaga ma bixyo wana antumatay cilowdo wadaa kula tagaysa wadkaaga qofkii